madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Shire Seyliici ee weheliyaan xubnaha ka tirsan guddida gurmadka abaaraha Soomaaliland ayaa maanta qasriga madaxtooyada Soomaaliland kulan kula qaatay mas-uuliyiinta hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee Soomaaliland ka howlgala. Kulankaasi ayaa ahaa mid lagu gorfeynayay sidii la isaga kaashan lahaa qorshaha lagu gurmanayo dadka abaaruhu ku saameeyeen Soomaaliland. waxaana kulankaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Shire Seyliici. runtii aad iyo aad waxaan aad u inu galna shir aad iyo aad u muhiimsan oo aynu u gurmanayno shacabka reer Soomaaliland ee abaartu ay saameysay. waxaa kaa inagoo soo baxay inaynu kala war qaadanay. ujeedada shirkan waxa ahayd inaan ka wada duulno sida aynu wada inagoo wada jira aynu maartay uga howlgal lahayn dhibaatada abaaruhu ay keeneen, inaan maalgelino dhammaanteenba, in hay-aduhu maalgeliyaan, xukuumaddu maalgeliso, private-ka ganacsatada Soomaaliland u dheedu qaybta ay ka qaataan maalgeliyaan, in ay wada shaqeeyaan guddiga iyo hay-adaha caalamiga wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo maaragtay dhulka qaarkiina culays ku dhaco, dhulka qaarkiina la gaari waayo loo kala ilaaliyo. inaad kolley mardi ribootka aan isiinay inaad isku noqotaan cidii hay-adaha qaarkood cidii wax bedeshay ee u diyaargarowdeen ku mahadsan yihiin, cidii hay-adaha intaanan qorshaha bedelina inay diyaarmarkaymka naga helaan xogtii inay bedelaan qorshaha ku saleeyaan dhibaatada maan taagan iyo taadiir ay kama dhigay si ardu sii fogaato ta soo socota labadaba inay ku saleeyaan, inaan mar kasta ka wada soconno qaabka inuu howlgalayno wixii noo soo kordha anaguna markastawaanu wargelaynaa hay-adaha idinkiina u dhiibanu soo wargelaysaan wixii inoo soo kordha iyo waxaad u heshaan hawsha gurmadka xiliga qaybka qaadanayo. aad iyo aad baad idinku mahadnaqan dhammaantiin. Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxau hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaaradda yurub. abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda. dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.